Somaliland kiisaska caabuqa COVID-19 ama coronavirus ee Somaliland ayaa korodhay kadib markay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland maanta shaaca ka gaaday in halkiis uu ku soo siiyay 5 kiis oo hore uga jiray Somaliland ee la xiriiray caabuqa COVID-19. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland Dr. Maxamed Cabdi Xirgey warbixintii maalmaheed ee shacabka u tabinaysay wasaaraddu ka horjeedinayay warbaahinta ayaa waxa uu maanta shaaca ka gaaday in halkiis uu ku soo siiyay 5 kiis oo hore uga jiray Somaliland la xidhiidhay caabuqa COVID-19 ama coronavirus. Isaguna agaasimuhu sheegay in kani kiis ee laga helay caabuqa ku soo biray 5 kiis uu ku sugan yahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana uu sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ka warbixiyay galabkii call centerka ay ku wada xidhiidhiyeen shacabka iyo sidoo kale waxaa caafimaadka ka hortag iyo diyaargarowga cudurkani faafaya COVID-19. Isaguna sidoo kale agaasimuhu ka warbixiyay galabkii shaybaarka ee dhowaan Somaliland keentay dalka la xidhiiday shaybaarka caabuqani COVID-19 ee lagu magacaabo PCR. Isaguna agaasimuhu sheegay in hay'adda WHO khubare ka socota Somaliland yimaadeen isla marahantaana ay dhowaan rakibayaan qalabkaasi dhowaan uu howlgeli doono isla marahantaana ay hadda socoto shaqaalihii loo tababarayay qalabkaasina ku hawlgalaan iyo sidoo kale siduu qalabkaasi howlgeli lahaa. Dr. Maxamed Cabdi Xirgey agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa: waxaan maanta idinla wadaagayaa in tiradeennii hore 5 qof ahayd ay kusoo korodhay hal xaalad oo shalay confirmationkeedu uu noo yimi. Sidaa daraaddeed xaaladaha guud ee xanuunka laga helay guud ahaanba qaranka Somaliland waa 6 qof. 6 qof, 1 qof oo ka midihi waa uu ka bogsaday xanuunka, waa uu ka bogsaday. 5 qofe kalena weli waxa aan ku wadnaa ilaalayntii, waanay caafimaad qabaan, aad iyo aadna way wanaagsan yihiin. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago oo aan idiin sheego in tirada guud ee la baadhay ay tahay 111 qof ee laga hubiyey shaybaarka lagu hubiyey. Waxaa kaloo idiin sheegayaa in dadka laga iscreen gareeyey ee xanuunkan laga eegay ee ka soo galay xuduudaheenna kala duwan. Marka aan leeyahay xuduudaha kala duwan, si aad ogtiin xuduuduhu waa ay xidhan yihiin, laakiin waxa furan ganacsigii. Marka dadka aan ka hadlaynaa waa dadka la socday baabuurta ganacsiga ee kala duwan ee xuduudaha kala duwan ka soo gala ee loo ogol yahay, hadday darawallo tahay iyo hadday dadka kale ee baabuurta u shaqaynayaba ay tahay. Dadkaasi la hubiyey waxa weeyaan 1,000 qof. Raba ogeydeen inaynu samaynay call center si fiican u shaqaynaya. Call centerkaasi 24 saacadood u dambeeyay waxaa soo garaacay 24,000 oo qof. 24,000 ayaa soo garaacay 24 saacadood u dambeeyay oo loo jawaabay oo baahiyihii ay kala duwanaayeen amba informationkii xanuunka ee COVID-19ka uu centerkan koolku shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka jooga ay uga jawaabeen oo ay ka qanciyeen wixii ay kala hadlayeen ciddii meel loo dirayna loo diray. Guud ahaan intii koolku uu furnaa amba centerku furnaa oo 7 ah, dadka soo garaacay koolka ee helay jawaab waa in ka badan 200,000 oo qof. Dadka shaybaarka inoogu maqan ee aynu la wadaagnay shaybaar dibadeed confirmation ay noogu dirnay ee hadda inoo maqani waa 10 qof. Iyadana marka ay inoo timaado confirmationku, haddii alla yidhaahdo, waan idinla wadaagi doonaa wixii ka soo kordha. Oo aan idiin sheegayaa inay na soo gaadheen khuburo ka socota hay-adda WHO oo installment amba rakibaad iyo ka shaqaysiin ku samaynaysa mishiinkii loodhan jiray PCR-ka ee horey loo soo gaaray. Khubradaasi waxay noo yimaadeen maalintii Jimcaha, waxaanay bilaabeen maanta shaqadoodii caadiga ahayd ee inay rakibaan kana shaqaysiiyaan mishiinkii PCR-ka ahaa, iyaga oo khubradaasi inala joogi doona ilaa 2 bilood, tababar kala duwanna siin doona shaqaalaheenna shaybaarka ee kala duwan ilaa inta ay hananayaan mishiinka ee ay si fiican ay ugu tababaranayaan. Ismaaciil Cabdi Axmed, Kareem, Kalsan TV, Hargeysa.